بسم الله الرحمن الرحيم دا وضيال ملكس طوض نغطا ونسان كسور دوادا وركي تلفيشة كعالمي غايستان وركنا حتي ربيد ما وحاي دي آخرنا يعني غو باتري كوسار محمودا قطبادا ورر كيغا وقوا وين وحا كميدا مالي تردل يرد سومالي لان ايا قودهان بلغا حسيد دالكا abaarta kulul ee ka taagan gobolka Togdheer ee Soomaaliland sidoo kale waxay keentay xaalad dhinaca caafimaadka darada wasiirka waxbarashada ee Soomaaliland waxa uu faahfaahin ka bixiyay kulan wasaaradu la qaadan doonto jaamacadaha dalka madaxweynaha dalka Soomaaliyana waxa uu booqday dadkii ku dhaawacmay qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho Soomaaliland waxaa ku soo badanaya muranada dhinaca dhulka taawadayaal kuwaasi waa qodobada warkayaga oo kooban haatan u diyaar garoobaa warkii oo faahfaahsan